بالي صدى شو سمدى بشيء اتجاه حي صعوبة صلى قول ما يسير سنامي ورا ليمو أكل سري شيري طماتي ولاكا صب علي لك وعدا هاي بالي صدى شو سمدى بشيء اتجاه حي صعوبة صلى قول ما يسير سنامي ورا ليمو أكل سري شيري طماتي ولاكا صب علي لك وعدا هاي مدى قرادك قلبيتك قبلك السناق أيام مانتا مامولك إيا بلشد النوعيدة كالدوان إيدك مدى قرادك وحي سمييين بنام بح بلاران ويكو تاقيريين دودي بارلمانك يوكي وأي هرديغان حلبالنا كميدا قلها وحينا مامولك إيا وحقرادك دك مدى قرادك أي بوغاديين وسارة داريمها دبت دي السومالي لان إيا مدحوينها تشمرية دي السومالي لان مدن موسى بيح عبد طلابات أيكو قادين دي رجلينت إيا اعتراف رايينت السومالي لان iyo waxaan halkaas ku soo baxnay maanta inaynu door weyn ka qaadano mowqifka qadiyada Soomaaliland iyo booliisu taageerada iyo inaynu taageerno ku dhawaaqa ictiraafka dowladda Ingiriiska gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska oo insha Allah aynu ka rajaynayno isagoo dhamaystiranna inuu raaciyo ayaynu isugu nimid maanta waxaan ognahay ummadda Soomaaliland inay qaadatay oo ka boqday dowladdii Soomaaliya la oran jiray sanadkii 1999kii ilaa iyo hadda ay tahay dowlad dhab ah dowlad institution-keedu uu dhameystiran yahay dowlad caalamku waxa weeyaan u soo jeedo waxaa lagu taageerayaa booliisu taaga jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadda ka dhaqan gashay ama ka dhaqaaqday dalka Ingiriiska gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ka mid ah ee la yaho Republican aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxaanu kala hambalyeynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si ballaaran ballaaran oo mug iyo miisaan leh ka mid dhaliyay ee waday hawsha ka mid dhaliyay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland Ingiriiska halbaan leeyahay xamarna halbaan leeyah annaa halbaan iska warramaya ingiriiska halbaan leeyahayo waad mahadsan tahay haddii ilaahay ku tusay inaynu berigii hore bah wadaag ahayn xusuusiyey baarlamaanka ingiriiska ee yidhi ha la aqoonsado soomaalilan ha la aqoonsado waa la aqoonsanayaa kaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa baarlamaanka ingiriiskana waa ku boorinaynaa waa ka filaynaanu Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaa haddana xusuusateen waa tii aad dowladnu ahaydeen waa tii aad calankana siiseen waa tii aynu ismacasalaamayna waxaanu leenahay maatana halkaa ka bilowdeen dib ha uga noqonina ictiraafkii waa idinka sugaynaa dowladda soo dhigay in Soomaaliland la aqoonsado waxaan u sheegaynaa
انت هالكا تشوكتا الى يهين تقار كيلا با كوالي عدوكا وسير ركدتك اللي قول لها اي برمكة دقال لماي اي هده بيك انجريس كلا سعودي وسيرتي اي يهين اي دارين اي يهين ابار كاسان هورتو كقولين هالكا واحد انو سقوني بي انا انو كتاقا الرو ادير بحكم ما يقول نسيتاقا سومالي لان يعتراف كيدا او صهر دقاي xildhibaanka baarlamaanka ee Geoffrey William ee Ingiriiska aad iyo aad baanu Geoffrey William ugu hambalyeynaynaa waxaanu ku leenahay waad taagan laakiin waxaynaan helin waxa weeye in aynu aqoonsi caalami oo buuxa helo anigaygana ah dadka halkan taagan iyo dadka ugu waaweyn kamida waxaan garaacsaday iyadoo Soomaaliland gaar u taagan tahay marka waxaan oran lahaa de macaamil buuxa baynu ka haysanaa caalamka laakiin insha Allah dadlaynu ku dhuftoon baa ina ka dhiman aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa baarlamaanka Ingiriiska inay intaa wixii ka dhimanaa israaciyaan in yar baan xamar oranayaa oo waxaan oran lahaa reer xamarka dee inta aadna daba joogtaan haddaad waddo kale martaan waxaa laga yaabaa inaad idinkuna guulo gaadhi lahaydeen oo qara Soomaaliland muddo 30 sanadood ah ayay ictiraaf door ahayd waxay muuqataa maanta in wax badan uu soo ifayaan waxa uu soo ifayaa ilaahay khayr hasiye waxa bilaabay dawladda waaweyn oo inaga fog kuwiinana deer iskahaana oo inala cun yihiin oo maanta bayna daba rafanayaan oo ay ka mid tahay dawladdii bari doonaan isku dawlad ahaan jiray oo aan xishoonaynin aad moodo xitaa inay diinteeduna xun tahdo qofku hadduu xaasid yahay ummad hadday xaasid tahay xaasidnimada ilaahay baa kala xisaabtama waxaan leenahay ilaahay baa idin kala xisaabtamaya xaasidnimada areer Soomaaliland Soomaalida oo nagu xaasidaysan Soomaalilandna way guuleysanaysaa guushana way helaysaa caalam kale ilaahba u soo diraya caalam marka ilaahay wax dirayna sokeeyay iyo shayatoona ma kala leh meel fog baan laga itiraafayaa tan iyo intuu qabsaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waxaa soo muuqanayay ifafaale lagu doonayo ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland waa Raana Maxamed Raan telefishinka caalamiga Star TV degmada Facaweyn ee Garad hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.